malahan wadooyin la maro. Xitaa way adag tahay in xaafadan meel laga soo saaro haddii uu qof ku dhinto. Waa yaabaysaa, waa mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab. Xaafadan waxa ay leedahay astaamo ka duwan xaafadaha kale. Waxa ay saaran tahay buur uu bacaadku ku badan yahay, waana sababta ay dadka deegaanku ku waayeen adeegyadii aas-aasku u ahaa nolosha sida xarun caafimaad, goobo waxbarasho iyo wadooyin ka qayb qaata hab-nololeedka bulshadan. Intii ay ma qabaan waxbarasho ma leh, biyihii qaarna dhabarkooday ku soo wataan, qaarna dadkan hay-adaha iska dadkan shirkooyin ka suubsadaan oo lacagta leh biyahoodas ay gashteen. Caafimaadna ma lahan ku dhahay, waxbarashona ma laha, biyahoodana laceef waaye, dadna waa haystaan dadna ma haystaan. Waxbarasho ahaan wiil yar oo xaafadda degan galbihii waxuu xarxariiqa gurigiisa dhexdiisa, waxbarasho kale ay haystaan ma laha. Dadkan oo lacagta haystana iskoollada lacagta lehay geysteen, dadka faqiiriintana wiil yar oo xaafadda deganaa macalin uu ah. Halkaa inta cid hurteeso wiil maanta dhaan soo xamaalinaya gurigiisa inta la qaraaca gaargacan laga soo qaataa, markaasaa lagu geeyaa MGH una shef, meel kaloo noo dhow ma laha. Xaafadan xilliyada habeenkii ah dhaqdhaqaaqu waa uu yar yahay, waa yaabaysaa dadka degan. Sidoo kale xilliyada roobka dhibaato badan bay qabaan. Xaafada qaybta ugu sareysa ee buurta ah dadka degan iyo kuwa ku nool qaybtooda hoose waa ay kala irdhuubaan xilliyada roobka uu do'o. Dhibkaasna dadka muxsiniinta ah ama dadka xaafadda degan laftooda ama degmada ama laanta ayaa waxay ka geysan karaan oo karaankooda ay ka geystaan badanaa, laakiin waxaa iscaawiya dadka deegaanka, iscaawiya arrimaha bulshada sida ceelashii, caafimaadkii, waxbarashadii, isgaarsiintii waddada, xagga mataqaanaa daryeelidda hooyada iyo dhallaanka. Intaasba waxay kaga jiraan ciriiri kaga jiraan. Waayaabay waxay ugu baxday meesha marka hore waxay ahayd bacaad ay ahayd. Qofkii bacaadka dalcadda buurka ka soo karo isagoo daalan oo naf ah ayuu meeshii rabay uu tagaa, markaasuu celiya haddaad xagga korto buurta, haddaad korto waayaabaysaa. Xaafadan sababta loogu bixiyey waayaabaysaa ayaa ah in ay leedahay buurar ciid ah islamarkaana bacaad ah oo ay dadku mari karin, markii marinkooda ay ku daalaanna ay u bixiyeen waayaabaysaa. Waxaa ku nool 1500 oo qoys oo danyar ah, waxaayna ka tirsan tahay degmada Xamar Jajab. Haatan waa laga bedelay magaca waayaabaysaa, waxaa la yiraahdaa laanta shanaad ee Jeneraal Taahir. Maamulka xaafadan waa ay dareensan yihiin dhibaatada halkan ka jirta, in ay wax ka qabtaansa waa arrin awooddooda ka baxsan. inta badan ayaa dhar bay dhaqaan, muxuu ay nimanka gaari gacan ay wadaan, dad saboolaha waxba haysa ma degan xaafadda, ma awoodaan waxay iskuulku ay ku dhigtaan ama ku aadaan ama buug ay ku gataan, qalaab ku gataan ma awoodaan. Marka waxaa la rabaa dalka dii dowlad leeyahay, dadka xaafadda waayaabay deganaan jiraan jirakaaga degan, waxaa la rabaa dowladda inay wax u qabato, maadaama dad badan oo 850 ay degan yihiin saboola yihiin. Xilligii dowladdii Siyaad Barre, halkan cidnima deganayn waxay iska ahayd ciituur bannaan, waxaa u dhow xerada Afisyooni ee taliska ciidanka cirka Soomaaliyeed. Safiye Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV.